hay'adda Soydafo ayaa magaalada Ciirgabo ku qabatay xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12 August. Sidoo kalena waxay hay'addu daafurtay barnaamijka tartanka halabuurka oo lagu maalgelinayo fikradaha horumarka u leh deegaanka iyo bulshada kuwaas oo la xidhiidha qorshaha horumarineed ee dawladda hoose oo shanta fikir ee ugu wanaagsan lagu maalgelin doono qadar lacageed oo dhan $1,000 midkiiba. Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke oo ku hadlayay afka hay'adda Soydafo ayaa ka warbixiyay ujeedka guud ee xafladda iyo muhiimadda ay leedahay qabashada xuska maalmahan oo kale iyo kaalinta ay hay'adda Soydafo kaga jirto taageeridda dhalinyarada Soomaaliland. Xuskani waa xus adduunyaha oo dhan laga xusayo dalka Jamhuuriyadda Soomaalilandna si weyn looga xusayo lixda gobol ee Soomaaliland, markaa mid ka mid a ayn maanta qabannaa ama ka xusaynaa magaalada Ciirgabo. Xuskan ujeedkiisu wax kale ma aha, kow waa in dhalinyartu ay isqiimeyso, dhalinyarta hadba deegaan ku nool waa intaa xusayso inay isqiimeeyaan waxyaalihii u qarsoomay, waxyaalihii ka xumaa, caqabadihii haystay iyo ujeedka guud ay leeyihiin iyo siday u gaari lahaayeen. Laba, in la soo bandhigo wixii fursada ah ee dhalinyarta maalintaas loo qaban karayo si ay u noqoto xoojin ama empowerment. Ta saddexaad, ujeedooyinka laga leeyahay in xafladahan oo kale lagu xuso waxaa ka mid ah in laga tashado xalhelidda caqabadaha dhalinyarta haysta, marka qolo walbo qol caqabadaheeda hoose inay ka doodaan dabeetana ay gaadhaan waxa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay maalinta xuska dhalinyarada iyo doorkooda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ciirgabo isu duwayaal mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dhalinyaro iyo weliba maayir ku-xigeenka magaalada Ciirgabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Ka wasaarad ahaanna waan soo dhoweynaynaa, waxaan soo dhoweynaynaa iyana fursadaha maalgelineed ee hay'addu ballan qaaday ay fulinayso. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada badan ee kasoo qayb gashay maalintoodii xuska caalamiga ah ee maalinta dhalinyarada caalamku ay u dabaaldegto. Dhalinyarada kula talinayaa maadaama ay maalintoodii tahay runtii inay ka faa'iidaystaan. Waxaan baryanayaa hay'adda Soydafo oo barnaamij noocan ay loo soo qabanqaabisay ayaa way ku mahadsanyahay runtii. Dhalinyaradu runtii la isu keeno oo maskaxdooda la cariyo oo kulamo noocan loo qabto maalinta caalamiga ah adduunweynaha oo dhan loo asteeyey maalinta dhalinyarada adduunka oo ah maalin in qaarad walba, gobol walba, dal walba, dowlad walba, deegaan walba iyo dad walba ay isweydiiyaan waxa loo yaqaano maxaa dhalinyarada sannadkan u kordhay, maxaa ka dhimay. Maanta waa maalin weyn oo ay leedahay dhalinyaradu. Waa maalin mudan in dhalinyaradu ay xisaabiso ama qof walba uu naftiisa xisaabiyo sannadkii tegey maxaad soo kordhisay, sannadkan soo socdana maxaa ku kordhi doona. Maalintani maaha maalin ay cid gaari leedahay, waa maalin dhalinyaro oo dhan xusto, gaal iyo islaamba. Aqoonyahanka halkan iskugu yimi iyo madaxda hay'adda Soydafo, maalintan dhalinyarta adduunka qiimaha ay leedahay waa laga warramay. Xoogaga ugu badanna ay yihiin dhalinyaro, in looga faa'iidaysto dhalinyartaas inay ka qayb qaataan arrimaha markaa socda horumarineed. Arrimaha ugu weyn ee lagu asteeyey waxa weeyaan kow, cuntada, caafimaadka, climate changeska iyo maxaa daryeelka deegaanka. Dhammaan dhalinyarada adduunka meel kasta ay joogaan, haday tahay Soomaaliland iyo haday tahay Sanaag degme Ciirgabo, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intii ay socotay munaasabadan lagu xusayay xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa halkaasi lagaga dooday amuuro ku saabsan dhalinyarada iyo sidii ay horumar u samayn lahayd sanadba sanadka ka dambeeya. Waxaa inoo bilaabmaya seshonkeenii dood wadaaga. Waxaa inoogu horeynaya Ustaad Cabdiqaadir Maxamuud Ducaale, isagoo sidee kor loogu qaadi lahaa halabuurka dhalinyarada Sanaag. Bal horta marka hore waxaan eegaynaa 8 su'aalood baan xaggeena usoo dirayaa, 8daas baan taxliilin doonaa, mawduucuna ku dul wareegi doonaa marka dhalinyarada. Haddaynu ku sii socono, waxaa lay dhiibay caqabadaha haysta dhalinyarada. Caqabadaha dhalinyarada haysta wax badan maynu ka ognahay.
siiba ina madaxa hadaan galo balwad ba hal ayaa jirta marka maanta laga bilaabo uu noo furan yahay weeyaan macnaheedu marka dhalinyartu waxay samayn doontaa waxay ka fikiri doontaa ayagoo organization ahaan oo isku duubanna uga soo xarasan karayaan si ay hal mar u qaataan abaalmarinta cabdiraxmaan iisar saab tv